golaha wasiirada Soomaaliland ayaa maanta ansixiyay miisaaniyad sanadka 2022-ka oo la halkeenay golaha wasiirada Soomaaliland. Fadhi aan caadi ahayn oo yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir gudoomiye madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kuna weheliniyeen madaxweynaha ku-xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulla Ismaaciil Saylixi ayay dood iyo falanqayn dheer kadib ku ansixiyeen miisaaniyad sanadka 2022-ka oo fadhigii hore golaha wasiirada Soomaaliland la horkeenay miisaaniyadan oo ka kooban lix qaybood kala ay soo jeedisay wasaaraddu ka dooday inaynu ku ansixino inta oo gooli gacanta taagto way adeeddu tiya inta diidan gacanta taagto inta ka amustana gacanta taagto daa waxa la tahay wasiirka wasiir saacad aad iyo aad baa golaha isugu raacay hawshu soo qabtay in looga mahadnaqay taasa ka daliila wax kasta oo ay dhibaato lahayd in la isla wada qaatay mid saa waa muujinaya codkani aad iyo aad baa mahadsantiin golaha uu dhammaan isugu raacay cid kama aamusin cidina diidan aad iyo aad baa mahadsantiin miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay lix qaybood qaybta ugu mudan waxa weeye waa qaybta dowladda dhexe taasoo ka badan miisaaniyaddii 2020-ka boqolkiiba 2.7 guud ahaan haddii aynu soo qaadno miisaaniyadda guud ee wadarta waxay ka badan tahay miisaaniyadda soo socota sanadka 2021-tii hore boqolkiiba 2.9 miisaaniyadda waqti dheer baa laga soo shaqaynayay waxaa loo raacay habraaca samaynta miisaaniyadda ee uu qeexayo nidaamka b f m-ku kaas kaa soo oranaya waa in miisaaniyadda marka ugu horeysa lagu saleeyo xaqaa'iqa dhaqaale ee jira iyo kuwa loo diro sahayo sanadka soo socda taasaanu sameynay marka dambena lagala tashado shicibka baarlamaanka wasaaradaha mid mid markay soo dhammaatana la horkeeno golaha wasiirada kadibna la geeyo golaha wakiilada taasaanu jeclahay runtii inaanu geyno golaha wakiilada isla toddobaadkan dhexdiisa waxaa aad iyo aad mudnaanta loo siiyey qaybta amniga cadaaladda caafimaadka wax soo saarka deegaanka waxbarashada ayaa mudnaanta la siiyey oo runtii waxyaaba inuu mudano waxaan rajeynaynaa hadda waa golaha wasiiradu way ansixiyeen kabacdi dood dheer markii laga galay rajeynaynaa golaha wakiiladu saas oo kale isna inuu ansixiyo insha Allah. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star TV.